بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسان قضو بدا ورالك كلمية دهور نبدا نوحا اوغو دور ميد كميده حبنيه يقومهم سناي سومالي يقوم تلي كيس كدعوة بدا او كوغيريو دي مقدشو قولها ابو اندى سومالي يدو تاقيره قوانكي وانت دوراها قودة قرنك كاقاتة كرينتا قيب كميده دسمها تياتر كقرنك محمد آدم شموري أو كتر سنة فنانين توغو عانسون صومالي أو كوغيريو دي مغالة مقدشو مامول كقبل كبنادر أو شايقين يسان هلين دقالة كوفلان أو أي وحكاقة قبتان ديباتوين ككجرة مقدشو مدح بينا هير شبيلة أو ماان تفوريا كلفة ديقالبات إي بارلمان كهير شبيلة سي لو قبط دورة شداق الكساري saraakiish ciidamada galmudug iyo kuwa Puntland oo maanta ka shiray sidii loo bilaabi lahaa howlgalada Al-Shabaab looga saarayo gobolka Mudug. Hay'adda iskaashiga Islaamka iyo qaramada midoobay oo ka wada hadlay sidii loo kordhin lahaa taageerada bani'aadamnimo ee la siinayo Soomaaliya. Militariga Nigeria oo baadi goobaya 10 arday ah oo laga abduurtay dalkaasi. iyo kooxda Taliban oo sheegtay in ay hareysay gobolka kaliya ee ka soo horjeeda xukunkeeda. Madgala ku cel. Warbali warran maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka de ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa been raad ma leh. Kulmiye ka dhageyso. Wayna ka hadaba. Mar kale duhur wanaagsan waa Khamiis 2/9 ee September sanadka 2020. علي إبراهيم عبد الله يا ورك إن ظهور صو صار محمد شوري نور يعني جو أفرحي حسين علي يا سو جيدن يا مركان كسور وادر جستيال وركاسي أوفا فحسن الله نحرس إنجنير محمد عمر صالحي أو كم إذا هادت كأضب دحات كأو هاكيس كدعوة بدة يا كوجيري وذي مقالة مقدشو الله نحرس إنجنير صالحي يا وقت بدن كوبحي كيس كان يسقو ها هرمود كي كوحدة الصومالية kuma talaysay kiiska dacwada badda ee taala maxkamada ICJ ilaa markii dacwada la bilaabay maxamed umar saalixi ayaa sidoo kale ahaa la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha badda injineer saalixi waxyaabaha lagu amaanay waxaa ka mid ah inuu ilaaliyo macluumaadka iyo xogta baddeena markii dagaalada sokeeye dalka ay ka dhaceen sidoo kale waxa uu ahaa qofkii ugu dambeeyay ee qaatay hadalkii ugu dambeeyay ee soomaaliya gunaanadka dooda badda ee labada dal ee soomaaliya iyo kenya dhinaca kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mahdi maxamed guleed ayaa shacabka soomaaliyeed uga tacsiyadayay gerida ku timid allah u naxariistay injineer maxamed cumar saalixi isagoo tilmaamay inuu marxuumka lafdhabar u ahaa dacwadda badda ee soomaaliya iyo kenya isagoo tilmaamay in dalkiisa uu ugu shaqeeya si hagar la-aan ah golaha abwaanada soomaaliyeed ayaa taageeray go-aankii uu hanti dhowraha guud ee qaranka ka qaatay kireynta qayb ka mid ah dhismaha tiyaatarka qaranka cali cilmi salaad ayaa faahfaahinaya warkan dubowada wacdoonahay ununa dafaaca leh dadkiina qurbaha ka yimid xayda ku dira danta guud laydiin ma doortaa doorka leh golaha abwaanada soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey warqadii shalay ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka oo ku socotay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dube iyaga oona sidoo kale ka hadlay hadalkii wasiirka warfaafinta ee shalay uu ka jeediyey munaasabad uu ka qayb galay oo ka dhacday tiyaatarka qaranka warqadii ka soo baxday hanti dhowrka guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa lagu amray in 27 saacadood gudahood ay walaabtaan wasaaradda warfaafinta heshiiskii tiyaatarka talaabadaas ayayna abwaanada ku tilmaameen mid bogaadin mudan abwaanada ayaa ku celceliyay inuu san iibeen xarunta murtida madadaalada wacyigelinta ee tiyaatarka qaranka waa sida ay hadalka u dhigeen abwaan Faarax Siyaad Maxamed abwaan Cabdullaahi Haaji iyo abwaan Hiraabi oo goobta ka hadlay ayaa yiri halka waxaa taagan mas-uuliyiinta abwaanada Soomaaliyeed golaha abwaanada Soomaaliyeed wasiir Dube waxaan leenahay awl baad wanaag soo tognaa tuuru noqoteen awl baad khilaaf taagan iyo muranta laasheen lagu tacab khasaare horaad noogu tumateen tala iyo tusaaleba halkii laga tilmaamayay taariikhda Soomaaliyeed taaba gelinaysay tiyaatarkii inaad iibistaan waa habeen tagay Dube intaasaan leenahay wasiir maha maayo xumaan loo bixiyey ma macaameyra xaggee taalaal ma macaameyra xaggee taalyaal mahmaayaadaad maarisaya mama aameyra xaggee taalaal mama ayaadaad maarisaya mama aameyra xaggee taalaal dubow adaa wax doonahay ununa dafaacaan ehey dubow adaa wax doonahay ununa dafaacaan ehey
تبواد وعدونا يقولون دافع عليه تكينا قرباه كيم بدح حيدو كدير الدن تقود ليدين ما دور تدور كالي حيدين كدير ايدن تقود ليدين ما دور تدور كالي حيدين تقود ليدين ما دور تدور كالي والله شربي كليا وحانو مهد عليها رئيس الوزارة هدالك الصومالية وصدا نقنا هاي سد حالي الصوت او قطر هدالك انكب بدبادي maanta waa tii afarad marka waxaan leeyahay maxamed roble maalintay maxamed roble maalintay murugto waa la mahadsha maxamed roble maalintay murugto waa la mahadsha roble maalintay murugto waa la mahadsha ninka kale tan waxaan leeyahay madiidin geel ma may raxshe madiidin geel ma may raxshe madiidin geel ma may raxshe mahmaaya dadada meela joog mahmaaya dadada meela joog armadiidin geel ma may raxshe mahmaaya dadada meela joog madiidin geel ma may raxshe dhinaca kale gudoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed abwaan xisbi dhux maxamed wehliye ayaa sheegay in tiyaatar uu dhisan yahay wasiir dubana looga baahan yahay inuu wax ka qabto meelaha kale ee hoostaga wasaaradda warfaafinta kuwaas oo dib u soo baahan marka koowaad ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo aan uga mahadcelinayno go'aankii uu ka qaatay arrimaha la xiriiray golaha murtida iyo madadaalada National Theatre sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahadcelino oo na soo kiciyay go'aankii soo baxay shalay ee uu qaatay hanti dhowraha guud ee wadanka waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantahay hanti dhowraha guud aad iyo aad u mahadsantahay markala aad mahadsantahay waxaan noo cadaatay in dalka ay joogan mas'uuliyiin ka naxaya waxaan noo cadaatay dad wax taray inay weli nool yihiin waxaan noo cadaatay go'aanada lama horaanka dad qaadan kara inay weli nool yihiin inta ka bacdi ma rabin maanta warka wasiirka in la soo qaato runaantii oo horey bay muxuu ahaa u soo qaateen muxuu ahaa hoggaamada waaberi waana arin hadda muxuu ahaa guul laga gaaray oo meel fiican martay hase yeeshee muxuu ahaa kulli abwaanada waxaan u maleynayaa mahmahayoyinkii shalay ma aragtay oo muxuu ahaa tiyaatarka ka yiri inay yihiin waxa ma aragtay erayadan ka keenay marka dhibaato ma leh waxaan saleeyahay wasiir nin aan baday halku aday way walaal koole kulli wixii aad sameysteen waxay idin la akeeday ahad markaas ay idin la noqotay sidaas hase yeeshee aan kugu boorinay lahaa adigoo mahadsan halka tiyaatarka ku mashquuli lahayd inaad wax ka qabato madbacada qaranka oo dhisid u baahan inaad wax ka qabato xarunta telefishinka inaad wax ka qabato laliski inaad wax ka qabato muxuu ahaa meelihii la xiriiray muxuu ahaa wasaaradda warfaafinta waxaan kugu boorin lahaa inaad muxuu ahaa qaybihii dalxiiska hoteeladii muxuu ahaa mas'uuliyadeedu ay ku hostel inaad eegto oo aad wax ka qabato ay ba nool yihiin haday nool yihiin oo aan lagu kala bixin mar hore inaad iyaga wax ka qabato waxaan rajaynayaa oon fanaaniinta Soomaaliyeed ka codsanayaa oon abwaanada ka codsanayaa in la joojiyo wixii maanta ka dambeeya war dhex mara wasiirka warfaafinta iyo bahda suugaanleyd laga fiican yahay muxuu ahaa istiijiidka badan mar haddii muxuu ahaa hanti dhowrihii guud uu soo galay arrimaha oo ra'iisul wasaaruhu soo galay suugaanleyda waxaan ka codsanayaa khaas ahaan hoggaamada waaberi iyo golaha abwaanada muxuu ahaa oo xubnahooda ugu firfircoono ay waaberi ka mid yihiin in la joojiyo waxna dhexmara oo maanta inta ka dambeysa la xiriira arrimahaas muxuu ahaa wasiirka muxuu ahaa adigana dee muxuu ahaa dee mahma ay xubayba ku bixiyeen saad ugu war qabto ma ogiye ayagana waxaan leeyahay warkaas war xumow lagu waa oo joojiya insha allahu tacaala hay-adaha kula xiriirana wax ka qabo tiyaatarku waa dhaqan yahay waana degsan yahay warqaddii shalay ka soo baxday xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa lagu faray in mas-uuliyiinta dowladda aysan geli karin heshiis quseeya xarumaha dowladda haddii ay ahaan lahaayeen kireen hibeen iyo iibin intaba dhinaca kale golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa ka tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay fanaanka Maxamed Aadan Shamuuri kaas oo xalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho gudoomiyaha golaha abwaanada Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye ayaa tacsi u diray qoyska marxuumka bahda fanaaniinta iyo weliba guud ahaan shacabka Soomaaliyeed laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaakhiruun madinta waa ilaahay waxaan tacsi aan la soo koobi karin u dirayna shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogan khaas ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariiste fanaankii caanka ahaa Maxamed Aadan Shamuuri waxaan tacsi khaas ah u sii dirayna fanaaniinta Soomaaliyeed khaas ahaan hoggaamada waaberi oo uu ka mid ahaa waxaan tacsi gaar ah u sii dirayna maamul goboleedna ma fadnaayo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maxamed aadan shamuuri ayaa ka mid ahaa fanaaniintii hoggaamada waaberi waxaana geeridiisa koor uu in mudaha uu ku xanuunsanaa magaalada muqdisho allah u naxariistay marxuumka ayaa goor dhow lagu aasay qabuuraha muqdisho ma sanad ali cilmi salaad
maxamed aadan shamuuri oo ka tirsanaa fanaaniinta ugu caansan soomaaliya ayaa ku geeriyooday magaalada muqdisho haddaba taariikhda hobalkan waxaa diyaariyey wariyaheenna cabdulaahi maxamed cali allah u naxariiste waxaa xalay magaalada muqdisho ku geeriyooday abwaan fanaan la xamiiste maxamed aadan abiide oo loo garan og yahay shamuuri kaas oo door weyn ka soo qaatay horumarinta fanka soomaaliyeed abwaan shamuuri ayaa ku dhashay magaalada jowhar ee gobolka shabeellada dhexe iyadoona la sheegay in uu fanka ku soo biiray sannadihii 70-meeyadii abwaanka ayaa ka soo mid noqday koox ay ka mid tahay yogol oo ka dhisnayd degmadii uu ku dhashay ee jowhar waxaana fanaaniinta caanka ah oo ay kooxdaasi ka wada tirsanaayeen ka mid ah hobolka weyne daawuud cali mascaf fanaan shamuuri ayaa la sheegaa in heestii ugu horreysay uuna uga soo baxay barnaamijkii tartanka heesaha hirgalay ee ahayd heesta qalban nabar ku yaallo oo ereydeeda laga hayo abwaandiiriye halka kabankana uu garaacay ustaad jiim sheekh muumin laxanka heestan ayaa waxaa saaray kuna luuqeeyey maxamed aadan shamuuri fanaan shamuuri ayaa qaaday heese badan oo hirgalay kana hadlaya dhinacyada kala duwan ee suugaanta sida wadani jaceyl guubaabo waxaana markii dambe uu ku biiray fanaaniintii waaweynaa ee hoblada qaranka waaberi isagoona ka qayb qaatay jalista ruwaayado badan oo qaar badan oo ka mida uu lahaa heesaha ruwaayadahaasi fanaanka maxamed maxamuud xeebow oo ay isku wakhti ku soo biireen fanka abwaan shamuuri ayaa idaacadda kulmiye uga sheekeeyey dabeecadihii uu ku yaqaanay iyo waxyaabaha uu ku xasuusto innaa lillaahi wainaa ilayhi raajicuun maxamed aadan shamuuri allah u naxariisto maxamed aadan shamuuri waxaa lusla ahayd fanaaniintii aan ku idhaahday gobolka shabeelada dhexe jowhar jowhar baan kasoo wada baxnay wada nimid nabad galo fanaan fankiisa ku filan fanaan wuxuu ahaa xishood badan xurmo badan maxaan ku idhaahday dadki waxay ugu yihiin kala yaqaanay ayuu ahaa allaha u naxariisto nin degan nin dulqaad badan nin xishooda nin af gaaban nin maxaan ku dhahday ii sheek adiga haddaad sheekaysataa nin aysoo gaari jiran nin maxaan bulshada si fiican ula dhaqmo ahaa nin bulshada si fiican ula dhaqmo ahaa ma garad heesaha uu qaaday fanaan shamuuri oo aad u badan kuwooda ugu caansan waxaa ka mid a heesta dhabta isaar oo ay kuwooda luuqeeyaan isaga iyo allaha u naxariista ee fanaanadda saada cali warsame sidoo kale dhanka heesaha banaadiriga ay uu ku luuqeeyey fanaanka waxaa ugu caansan heesta ay sida wada jirka u wada qaadaan isaga iyo fanaanada sitay ee maal igaho heesaha wadaniga ee uu fanaan shamuuri uu ku luuqeeyo oo iyagana aad u badan ayaa waxaa laga xusi karaa heesta soomaali daacad ah uu alifay abwaan maxamed nuur shareeco abwaan fanaan la xamiiste maxamed aadan abiide shamuuri oo fanka soomaaliyeed ugu suntan meel sare ayaa allah u naxariisteen noqonaya tiir ka baxay fanka Yeah.
maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in aysan heli karin dhaqaale ku filan oo ay wax kaga qabtaan dhibaatooyinka ka jira magaalada Muqdisho. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya warkan. Gudoomiye ku xigeenka dhanka maamulka maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud oo ka hadlayay dhaqaalaha gobolka ayaa waxa uu walaac ka muujiyay canshuurta u soo xarota gobolka Banaadir. Isagoona sheegay in gobolka Banaadir ay ku nool yihiin ku dhawaad 4 milyan oo qof, balse dadkaasi canshuurtii lagu talagalay in laga qaado ay iyaga soo gaarin. Canshuurtii iyaga ay qaadayeen ay shacabka si toosa u bixin. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dhaqaalihii ka soo galay dekedda Muqdisho ay si toosa u helin intii yaraydna aysan ku filneyn mushaarka shaqaalaha. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedyada ka jira dalka la siiyo dhaqaalo, balse gobolka Banaadir aan la siin wax lacag ah, shacabkiina ay doonayaan in wax loo qabto iyaga oo aan bixin canshuurta, ayuu yiri gudoomiyaha maaliyadda gobolka Banaadir. In badan oo ka mid oo la qaban karay ama la gaari karana waxaa loo gaari waayey ama xoog xumo ama dhaqaale la'aan. Runtii wax aana lagu eedi karin oon maaragtay ninka la yidhaahdo aanan ka gaabinaa jirtay oo ah inaanan helin dhaqaalihii ku filnaa oo gobolkan lagu maamuli lahaa. Gobolkan gobol canshuur saxa qaala ma aha, gobol 4 milyan ku dhawaad dad ay degan yihiin waaye, laakiin aan canshuurtii loo baahnaa in la qaado oo ummaddan wax loogu qabto aan la qaadin oo aanay soo gelin maaragtay ninka la yidhaahdo maamulkan gobolka Banaadir. Waxaan dhihi karnaa estimationkii ahaan la sameeyey in gobolkan dadka degan canshuur ahaan looga qaadi karo bishii 20 milyan oo doolare. Waxaan umaleynaa hadda waxaan qaadnaa 2.5 to 3% ayaan qaadnaa oo lacagtaa ka mid ayaan gobolkan soo bixi. Marka laga reebo lacagta degada ka timaada oo mushaarka lagu bixiyo oo ayadani mushaarka gaari lahaa, 15% ayaa naloo sheegaa in nagala siiyay dekedda oo baarlamaanka loo xugmiyey, 15%-gaasi inuusan soo gelinaan aaminsanaa oo xataa aysan dhamaystirnayn. Ayadii cidna ma taabato mushaarkii shaqaalahay ku filnaalaa. Dadka baladka markaan marno ama aan meel tagno waxaa lagu eedeeyaa lacag iska gurataan, lacag haysaan, gobolkan Banaadir lacag u qaadaa meel kasta bulacada taalla intaa taalla kanay ka dhacday. Gobolkan supermarket 1 million dollar ay ku jirto oo hal qalin haddaa inta gasho aa warsata meeqa waa dhahdo qalinka ugu yar $100 la gadaayo, $100 oo shaki aha anaga unaga qaad, wax kaloo anaga unasiimo haddii banaankiisa ay biyaalaan horaba in anaga ka qaad. Xaggee lacag laga soo gelaysaa? Gudoomiye haddii la eedeeyo la yiraahdo waa qaban waayo meeshaan bulacada u taal, meeshaan biyaa u yaalla, ma soconayso. 3% kamid a maaragtay incomki loogu talagalay gobolkan inuu qaado ma soconayso. 97% yaa maqan, haddii la dhihilaa 20% uu qaadaa, 30% uu qaadaa waxay ahaleen. Gobollada kale oo nala mid a oo hadda maamul goboleedyada hogsan dhaqaalaa lagu bixiya, canshuurna waa ay qaataan, adduunyadan waxbay ku bixisaa. Dhaqaalaha adduunyadu ku bixiso ma arag wax tan badan oo dhaqaalo badan oo tiro badan oo wax lagu qaban lahayo ay bixiyeen, maana adduunya ay bismaa waana nala eedeeyaa. Marka horta waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan waaye haddii ay gobolka Banaadir gaabis ka tabanayaan, gaabis horta dhankooda jira, waa in gobolka maaragtay iminka la yidhahdo canshuurtii loogu talagalay qofka markii xuquuqda lagu leeyahay uu bixiyo, waajibka lagu leeyahay markuu guto ayuu xuquuq yeelanayaa. Hadalka gudoomiye ku xigeenka dhanka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo siyaasiyiin iyo shacabka ku dhaqan caasimadda ay qaylidhaan ka muujiyeen wax ka qabasho la'aanta bilicda caasimadda, wax ka qabasho la'aanta maamulka bilicda caasimadda. Markana Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa maanta furaya kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle si loo qabto doorashada aqalka sare. Wariyaha Kenan ee Jowhar Bashiir Cali Daahir ayaa warkan goordhow soo diray. Kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa goordhow lagu wadaa in uu ka furmo xarunta baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo haatan aan ku sugannahay. Xildhibaane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa goobjoog ku ah furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasoo uu daahfurayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Madaxweynaha ayaa khudbad halkaasi ka jeedin doono, waxaana inta badan xildhibaane ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ay sheegeen in khudbadihiisa uu ku soo qaadan doono arrimaha siyaasadda ee dalka, doorashooyinka, iyo sidoo kale arrimaha amniga ee deegaanada Hirshabeelle. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa haatan ku soo qulqulayo hoolka shirarka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maanta laga daahfurayo kalfadhiga labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa maalmaal ka sii dambeysa waxaa soo gaarayo musharaxiin u tartamayo kuraasta aqalka sare, kuwaasoo haatan isu diyaarinayo siday ugu loolami lahaayeen kuraasta aqalka sare. Tir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Saraakiisha ciidamada Galmudug iyo kuwa Puntland ayaa maanta ka shiray sidii loo bilaabi lahaa howlgallada Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug.
حسن أحمد محمد أي وركان النصو دري saraakiisha ciidamada amaanka maamulka Puntland ayaa kulan la qaatay saraakiil ka mid ah militeriga Soomaaliya iyo darawishta galmudug iyo maleeshiyada dadka deegaanka waxaan laga wada hadlay sida uu bilaabo la hawlgalka dhan dagaalamayaasha Al-Shabaab isla markaana loo soo saaray deegaanka ka tirsan koonfurta gobolka Mudug saraakiisha ciidamada amaanka maamulka Puntland oo kulan la qaatay ciidamada kala duwan ee dawladda federaalka ee darawishta galmudug iyo saraakiil hoggaaminaysa maleeshiyada dadka deegaanka ayaa soo bandhigay sida uu bilaabo la hawlgal la iska kaashadaan maamulada Puntland iyo galmudug isla markaasna garab militeri ugu heli lahayn dawladda federaalka iyo maleeshiyada dadka deegaanka saraakiisha ciidamada amaanka maamulka Puntland ayaa sheegay in qorshuhu yahay in la sameeyo ciidamo isku dhaaf ah oo hawlgal bilaaba maalmaha soo aadan isla markaasna Al-Shabaab ka saara deegaanada dhawaan ciidamada amaanka dawladda federaalka ay ka soo baxeen ee dib ula wareegeen ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug saraakiisha ayaa waxa sidoo kale ay sheegeen in la sameeyo dhowr guuto oo ciidamo oo isku dhaaf ah isla markaasna hawlgalka koonfurta gobolka Mudug bilaabayo uu yeesho dhowr wajiyo isla markaasna deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug hawlgalka hal mar uu ka wada bilaawdo saraakiisha ciidamada amaanka dawladda federaalka ay ku darawishta galmudug iyo maleeshiyada dadka deegaanka saraakiisha hoggaaminaysa ayaa ciidamada amaanka maamulka Puntland saraakiisha hoggaaminaysa ku amaanay istaraatiijiyada amaan iyo hawlgalka ay soo bandhigeen isla markaasna waxay sheegeen in qorshahaas uu yahay mid kaliya ee dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saari karo gobolka Mudug loona bilaabo hawlgal wadajir ah oo gobolka Mudug maalmaha soo aadan ka bilaaba dhammaan saraakiisha kulanka ka qayb galay ayaa isku raacay in la dejiyo qorshayaal dhowr ah oo ay muhiim tahay in la qaado inta uu socdo hawlgalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu wado in maalmaha soo aadan uu ka bilowdo deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada amaanka dawladda federaalka ay ku darawishta galmudug ee ka qayb galay kulanka u dhexeeya maamulada Puntland iyo galmudug iyo dawladda federaalka ayaa warbaahinta u sheegay in uu bilowdo hawlgalkaasi isla markaasna ciidamada isku dhaaf ah ay sameeyeen lana bilaabo doono hawlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee maalmaha soo aadan laga sameyn doono koonfurta gobolka Mudug gaar ahaan deegaanada dib u soo baxeen ciidamada amaanka dawladda federaalka imkana ay ku sugayaan xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saraakiishu waxay sheegeen in ciidamada isku dhaaf ah ay ka kooban dawladda federaalka galmudug iyo Puntland ay hawlgalkaasi kala qayb qaadan doonaan diyaaradaha aan cidna wadin ee Mareykanka ee droneska duqeyma dhanka cirka ka waday deegaano badan oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug kulanka u dhexeeya saraakiisha militeriga Soomaaliya saraakiil ka socotay maamulka Puntland iyo kuwa galmudug iyo maleeshiyada dadka deegaanka ayaa ka dhacay meel u dhexeysa deegaanada Bacadweyne iyo Shabeel ee gobolka Mudug halkaas ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah ciidamada ka soo baxay deegaanada koonfurta gobolka Mudug ay uga sugnayeen isla markaasna waxay halkaas ka wadaan abaabulka ugu dambeeyay oo lagu bilaabayo hawlgalka dagaalamayaasha Al-Shabaab kaas oo lagu wado in maalmaha soo aadan uu ka bilowdo gobolka Mudug Xasan Maxamed Maxamed Radio Kulmi Cadaado halka warkaasi aad kala socotaan dhageystayaal waa raadiyo kulmiye waynu ku bilaawna booliska dalka Nigeria ayaa sheegay in iskuul ku yaala waqooyi galbeed dalka Nigeria laga afduubtay in ka badan 70 arday afhayeenka gobolka lagu magacaabo Zamfara ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay weerareen iskuul dawladdu ay leedahay oo ku yaala xaafadda Kaya ayna halkaasi ka wateen 73 arday afayeenka ayaa sidoo kale tilmaamay in kooxda badbaadada ay militariga kala shaqeynayaan sida caruurtaasi loo sii deyn lahaa ugu dambeyntiina dhegeystayaal taalibaan ayaa ku dhawaaqday in ay haraysay gobolka keliya ee kasoo horjeeda xukunkeeda sida uu sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan arbacadii isagoo ugu baaqay fallaagada in ay wadahadal la galaan taalibaan tan iyo qabashadii Kabul bishii Agoosto 15-keedii gobolka Buuraleyda ah ayaa ahaa gobolka kaliya ee ka soo horjeeday Taliban inkastoo uu sidoo kale dagaal ka dhacay gobolka Beglan ee dariska la ah oo u dhaxeeyay Taliban iyo maleeshiyada deegaanka ciidan uu hoggaaminayay Axmed Mas'uud oo uu dhalay hoggaamiyihii hore ee la dagaalamayay Taliban Axmed Shaah Mas'uud iyo dhowr kun oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Banjir iyo sidoo kale haraagida waa haraadiga ciidankii Afghanistan ayaa la dagaalamay Taliban gudaha ee salaamarka doornimada kala socoteen kulmiye ayaa inta ku dhann cidda u dhaafay waxay dib kaga heli kartaa bogga internetka aynu ku leenahay radio kulmiye.com ama baraha bulshada ee KNN tani kulankeena xiga nabaadiino